عبد الكريم محيدين علي واو عودي، عبد الرحمن محمد محمود واو عودي. قدي قدور الشدو هالكان وحوك عدينا يا إن لبض السنة إيسوس عطه هدية بسبحانه وتعالى رالي وكان نقضو أورك هربرين تدل يرد إسرافيل أبكرين وهجامي دونه دكتور عبد الله محمد عمر. حفلة بلارن والقدورني قدوميها أورك دل يرد بيش إسرافيل أبكر عيال قوقبتي مقالة المقدشو دور الشدانا وهيد ميديسو أقاسمين دل يرد أوركن عيا وحاكو برتمي عبد الشكور أحمد حاشي يا عبد الله يا محمد عمر والله بدأ بقتهجنا حلك قدوميها أورك دل يرد بيشن مناسبة دنا يا وحاك السوق يبقري وقان دل يرد أوكس عدي قاركم إذا بيلها الصوماليات يدل يرد بيشة علي أحمد حاشي حقيها قد قد دور الشدة أيا وهرين دافري دور الشدة أوركن قف كمرك ما يعيس اللي جاي يريو ميكروفونك وسو استاجع وتجي دور إن شاء الله دولة عدمو قد قد دور الشدة أو جيس كاس أو نوفر ديو سكرية ما جع على قصة صحيح دونا كده ما جع ما كلا جس صحيح هو ما دونا إفراح عك قاعد دونا ورقد عدين تا ما عدين دونا مرك أنت معناها عدين تا ماشي الوقت عدين مسيا دونا وحصومر دونا فائزه أو كعلام بيدون إن شاء الله فريريدا كده من مركل أو العلام ده يسون مرة بعده عدينين وبيح دونا ورقد وقاعد دونا لو جس ميسو تجا حق قصوك عدين أمرك وحين أنت سكدم بي وحلو جدو جري دور الشدة هو جان كان يرده وحنا دور الشدة أهيد مت أدو أتكد برتن كيدو يدا وقدام بينه وقصه بحي عبد الله محمد عمر أو هلا عدد جاري لحدني أفرعت سيدا ونتيجة كل واقعيو قدوميها قديقة دور الشدة دور الشدة أو أهيد هالوريج سيدا قديقة وهرج الشجعة لوكا لبحي أنا عديري أيا توتال عد بحياشي كسر قلب جلي قلبت عدكو ذي بتي وحي جاريين إلا إيو سقاشن إيو تضبع عد بحية أو كمدة أوركا dalin yarada horumarinta dalinyarada Israfil Abakar 97 daas cod ayaa waxa ay u kala codeeyeen sidan soo socoto afar cod bixiye oo kamida cod bixiyaasha galabta halkan lagu casuumay codkoodu waxa ay naqdeen mid halaabay oo meeshii loogu tala galay umaysan codeen 92 kamida cod bixiyaasha galabta halkan lagu casuumay waxay wax codeeyeen oo ay codkooda siiyeen مستر عبد الشكور أحمد حاشي أو كمدها مشرحين تيسكسو تاغي حلكان حلكا لحدن يأفر عد بحيانة أو عديين دكتور عبد الله محمد عمر سيدا ساوغيت قدق دور الشدو حلكان وحوكو عدينا يا إن لبض السنة إيسوس عطا هدية بسبحانه وتعالى رالي وكان نغضو أوروكا هربارين تادا ليرد إسرافيل أبكارين وهقامي دونو دكتور عبد الله محمد عمر أو سحر أه oo si xor iyo xalaal ah ay dhalinyaradu halkaan uga doorteen Cabdi Shakur Ahmed Haashi waa musharrixi laga guuleystay goobta ayuu hadal kooban ka jeediyay waxaana sheegay in doorashadii lagu guuleystay ay ahayd mid cadaalad ku dhacda tartankii maanta quruxdu badnaa ee halkaan ka dhacay oo ku guuleystay Dr. Cabdullaahi Soomaali oo ku faraxsanahay natiijadii ka soo baxday waxaana leeyahay waa kula shaqeyn doonaa insha Allah Cabdullaahi Maxamed Umar oo loo doortay gudoomiyaha dhalinyarada ururka Israfil Abakar ayaa sheegay inuu la iman doono wax qabad badan oo ay ku qancin doonaan dhamaan dhalinyarada ururkan aniga waxa la yiraahdaa dadka ay aqoonin Cabdullaahi Maxamed Umar Tor Burleeg nin badan kasoo shaqeeyay dhalinyarada qaybaha kala gidisan haday noqdaan dhalinyarada beelaha weeye ama ha noqdaan mid degmo sida degmada Caalbuur muddo waqti ku bixiyay waxaan ka mid ahay dhalinyaradii wadanka wax ku bartay oo xog ogaal u ah dhalinyarada iyo baahidooda waxyaabaha ay u baahan yihiin markuu qofku wadanka wax ku barto oo rafaadkiisa iyo waxqabadkiisa inta uu soo joogay waxa dareemaysaa inuu og yahay baahiyaha gaarka ah oo dhalinyarada khaasatan ay u baahan tahay maadaama 70% ay bulshada ay ka tahay aniga wadanka ayaan ugu baxay dugsigayga sare ilaa jaamacadda Soomaaliya aan ku dhameeyay medicine-ka kadib aan diyaariyay nutrition master ah kadib aan diyaariyay master haweenka ah oo aan ku shaqeeyay isbitaal Banaadir waxaan ahay dhaqtar qaliin oo haweenka ah muddo ku soo jiray ka shaqeeyay markii intaas laga soo tago waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo qodobada alleelaha qof walba taabanayo SD karto dhalinyaradu way u baahan yihiin dhalinyarada marka anaga hadlayna waxaan ku hadlaynaa afka dhalinyarada
waxaan wax u qabaynaa waa dhalinyarada waxaan wax ku celinaynaa dhalinyarada qaar kamid martidii ka soo qayb gashay munaasabada doorashada ayaa bogoodiyay doorashadii lagu dooranayay hoggaanka dhalinyarada ururka beesha Israfil Abakar anigoo ku hadlaayo afka ururka dhalinyarada aqoonyahanada beesha maarta waxaan ku raadahay degmada Galhareeri waxaan garab istaag aanu muuji doonaa haddii la yiraahdo dhalinyarada halkaan isku dooratay iyo guddoomiyahooda insha allahu tacaala dr cabdalle oo runaantii ah aniga glassmitskayga ah waqti dheerna aan soo wada shaqaynay waxna isla soo barannay waxaan dhihi karaa waa qofkii mudnaay inaad dooratiin oo idin hogaamin lahay waxaan u rajaynayaa diktoorka galabta la doortay Israfil dhalinyaradeedu ay u doorteen aniga waxaan leeyahay inta yaroo aan ka bartay waxaan isleeyahay galab keliya ayaa israacnay xeebta liida ayaa isla tagnay waan isla soo laabanay runtii wuxuu ila ekaay qof aad u firfircoon buu ila ekaay marka taas inaad gaarateen oo aad horan u garateen waa ku habbanani haddana insha allah intaas kadib Israfil waa laf oo ka mid a Abakar Sabti curadka marsay soo laysi gaaro marka hadda waxa la ratiga ratiga yar waxa la ratiga way saanti soo leeyahay leeri anaga curadka tusaale noo ah anaga ku day ayaga ku dayanayna meel kasoo ay tagaan ayana way noo sharfayeen farxad yahay inaan ka soo qayb galo doorashada ay ku tartameen walaalaha oo u dhacday sida furan waxaan aaminsanahay in midna uusan guuleysan oo labadooda ay wada guuleysteen maadaama ay sida furnaan oo calool fiyowey ku tartameen waxaan soo dhaweeyaa musharaxa guuleystay Dr. Cabdullaahi Maxamed Cumar Burleeg oo aan ku aqaan nin dhalinyaro ah aqoonyahana dalka wax ku bartay muddo badan aan wada shaqeynay oo aan ku hadlayo ururka dhalinyarada beesha murusada ahna guddoomiyaha dhalinyarada beesha murusada hambalyaan leenahay dhamaanteen halkaas inuu anagana kula sii wadi doono insha allah haduu ilaahay yiraahdo dhammaan beelaha beesha 39 jilibada waxa waaye waxaan ku sii dalinayaa doorashadan iyo mid lamida cabdullaahi waxa waa nin dhaqdhaqaaq badan oo ahaa oo Israfil kaliya kolay kuma sinaa doona haduu ilaahay yiraahdo Israfil Abakar wuxuu degaa dhammaan gobollada isteedyada dalka Soomaaliya haba ugu horeeya gobolka Banaadir ee ka degaan degmooyinka Dayniile Holodaag Hodan Wadajir Waaberi Yaqshiid iyo Gubta sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeelaha Hoose ee ka degaa waxaa ka mid ah Doondheere Shalaanbood Marka Walaweyn iyo Buulmareer sidoo kale waxaa qayb ka ah gobolka Galgaduud degmooyinka ugu horeeya waxaa ka mid ah caasimadda dhowaan Arjeenina gobolka cusub oo Galgaduud qayb ka mid ah ka go'i doona Ceelbuur degmada Israfil waxaa la yiraahdaa degmada majority ugu badan Israfil ayaa dega waxaa qayb ka ah deegaanka dac oo Israfil qayb badan oo ka mid ah ay degan yihiin waxaan u rajaynayaa nin future qurux badan leh oo Abakarna ay ku faani doonaan inuu yahaan aad iyo aad ugu dhiisamahay Israfil markii la yiraahdo Abakar la yiraahdo waa saddexda Abakar qolada ugu midnimada iyo quruxda badanne marka guddoomiyaha waxaan rajaynayaa inuu midnimadaasna ilaaliyo inta ay munaasabadan socotay ayaa golaha dhalinyarada waxay habgacantaaga ku ansixiyeen golaha shuurada ee ururkan 87 xubnood ayaa meesha fadhiyeen 63 kamida ayaa u cudeeyay halka 24 qofood ee iskaga aamuseen saa daraadeed ansax waaye guddigaas waxay noqon doonaa labada sano ee soo socota guddiga shaqeedonaad oo Ilaahay yiraa gabagabada munaasabada ayaa waxaa xilka lagu kala wareejiyay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee ururkan Anas Maxamed Soomane Somali Cable Muqdisho